bismillaahi raxmaaniraxiim assalaamu caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu aruuryo suban meel kastaoo aada joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka maxaa cusub oo adaan oo kalead oga barateen barteena dunida ciyaaraha tube hadlan hadaa jinacka ka cusubta subskribe inosar lieshire commentin labadaag maadsaniid barnaamijka qodoba waaweyn ayaa kusoo qaadan doonaa qodobada ugu horrey aad ku maqli doontaan barnaamijka waxaa ka mid a wacdaradii weyneed ee dhigtay liverpool arsenal guuldaradii soo gaadhay napoli iyo barcelona barbarihii kulankii jampiunes leagua dhammaan intaasi inka badan ayaad ku maqli doontaan kama marna wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta faldanadaajanaaka ka cusubtaa subskribe inoo saar lagshir comantina labadaag maadsanayd kulankii sida gaarka loo eegaya wuxuu aa kulankii beyme leagu ee wacdaro weyn ee sameysay kooxda kubadda cagta liverpool liverpool oo kulankaniba sidoo kaleba lagu bilaabay goolka koowaad ee kulanka daqiiqadii labaiyi tobanaad ayaa goolka koowaadba loga dhaliyeyba taasoo i ka dhignaatay cid dalbana ay isweydiineysa liverpool caaba maxaa ku dhici doonaa iyadoo sidaasi aheed bac qeybta koowaad ayaa lagu maray litoton oo ku hogaamineysay goolka koowaad taasoo iy ka dhignaatayba in liverpool qeybta koowaad bay aadi aad u liiteen ugu dambeynba daqiiqadii lix ii kontonaad ayaa goolka barbera waxaa u dhaliyay vantage taas ay ka dhigtayba ciyaartaba inay liverpool soo laabashadeeda sidoo kale dib ey boorka iskaga jafayaan daqiiqadii siddeedii kontanaad ayaa goolka labaad ee kulankii inay ku hogaamiyaan waxa uu dheliyay koodii cagbo ciyaarta intaas wixii ka dambeeyey waxay noqotayb in hogaanka y u qabtaanba ugu dambeenba waxaa sidoo kale daiiqadii koob iyo toddobaatanaadba luus dias ayaa ciyaarta ka dhigay saddex yaal intaas wixii ka dambeeyey si toos ayay u quusteenba kooxda letotown liverpool ayaa dardarteeda sii laba jibaartayba ugu dambeyna deeqadii sagaashanaadba habi alot ayaa ciyaarta ka dhigay afarii hal sidaasina liverpool ayaa guulweyn gaadhayba sidaasina ay ku xaqiijistayba in kulankani sioo kale xiddiga waaweyn ey ka maqnaayeen uu ka mid yahay maxamed saalax iyo darwey nunas taasoo ay ka dhignaatayba in guulweyn ey gacanta ay kaga dhigayaanba liverpool ciyaara sioo kale horyaalka waa ay sii hogaamineysaa iyadoo lixdan dhicood waxaana taasi ay ka dhigan tahayba kooxda usoo dhowbeyn ee ka sareysa manchester city oo wadata lixiyo konton dhibcood sidaasin waxaa udhexeeya farqi afar dhibcooda waxaana taasi ay -da -n ka dhigan tahay binah liverpool ee kulamadoodaba biymeliaga wacdaradooda weliay sii soconayaanba kulamadii kale ee horyaalka champions leaga la ciyaaray ayaa waxaa ka mid ahaa kulankii sidoo kaleba ay guuldarada weyneen soo gaadhenba kooxda kubadda xagta arsenal waxa ay sidoo kale u safreen madhanka iyo boorta garoonkooda waxa taasi ay ka dhignaatayb in kulankan wacdaro weyn lagu dhigay qeybtii koowaad ee kulanka ayaa ku dhamaaday epery ever laakiin daqadii ugu dambeeyey sagaashankii waqtigii dheeraadka ee lagu daray waxaa ku dhacday arsenal waxaysan filan karin iyadoo lees lahaaba ciyaarta waxay ku dhamaan kartaa eper y ever ayaa ugu dambeyntiiba waxaa sidoo kaleba goolka guusha waxaa u dhaliya kooxda f c porto galino isagoo sidoo kale kubad caawinaadba ka hela otavio sidaasna waxay noqotayba ciyaarta waqtigii dheeraadka ahaa in goolka guusha sidoo kaleba gacanta ay kaga dhigaanba boort aya sidaas ay ku noqotayba in kulankaniba lugta koowaad ee jamuns league inay guulweyn ay gaaraan waxay taasi ay ka dhignaatayba kooxda kubadda cagta arsenal in guuldarada jam uns leagu ku noqotayba wajeega baxweyn mana aysan filan karinba in kulankaniba oy sidoo kale guuldarra soo gaari karto tobabaraha kooxda kubadda cagta arsenal ayaa ka hadlayba guuldarada soo gaadhay taasoo ka sheegay waxyaabo badanba uu kaga hadlayey waqhtigii dhimashadii sidoo kale kulanka waxyaabo badan uu kaga hadlay arteta ayaa sheegayba wargeeska t n tsport waxaannu sidoo kale si wanaagsan ayaa ciyaartu maamulnay waxaannu badin karnay laakiin fursadaheena ayaa naqdayba kubad aan ka faa'idaysan kari weynay isagoo dalkiisii wat ayaa wuxuu yidhiba waxaan sidoo kale naga maqnaa waxdiiga badan laakiin sidoo kale dardarteena waan soo laaban doonaa fursad weyn ayaanu weysanaa kulanka dambe arsenal kuraonkoona ay imaandoona garoonkoona ayaa sidoo kale ku ciyaari doonaa sidoo kaleba dardarteena waa laba jibaari doonaaba xiddiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda arsenal ee diglo raic ayaa sidoo kale ka hadlayba guuldarada kooxdiisa ee jam uns liaga rais ayaa wuxuu yidhiba marka natiijadai eber eber ay aheeda waxaan fiirsan karnayb ama sidoo kale fiirinayna saacada aasaddexi sagaashan deqadood markiiay maraysay wuxuu intaasi kusii daray waxaa si gaar lala noqotayba inaan la yaabnay caqliyadii sidoo kaleba sida fududba ee goolka ugu dambeeyena laga dhaliyeyba taasoo ay noqotay wajiga madaxweyne o aanan filan karin wuxuu carabka ku adkeeyey waa dharbaaxo weyn sababtu waxayta waxaana laga dhaliyey gool waqhtigii dhimashada ahaa laakiin waxaynu rajayn doonaa inaad diyaar u noqon doono kulamada soo-aadan oo aan sidoo kaleba dib ugu bilaabi doono kulamada dardartainu ugu weynba sidoo kale dib aan ugu soo laaban doono tobabaraha kooxda kubadda cagta liverpool tobabara jordan colomb ayaa shaaxa ka qaaday mawqifki sidoo kale dhibaatada maxamed saalax iyo darwe nunas ee ku aadanba kulamada sida gaarka loo eegayaba ee koobka liagka hafka xadda la ciyaari doonaan kulanka chelsega maadaama axadda soo aadan xidigaasi sidoo kale kulankii xaley ay ka maqnaayeen laga yaaba in kulankaasi ay sooo kale soo muuqan karaan macalinka reer jermal ayaa warsaxaafayadu soo saaray kulankii litorton ayaa ku macneeyey in kooxdiisa si wacana uu qalantayba guusha si gaarna sidoo kaleba ugu ammaaneyba ciyaartoodooda bandhigii ay soo jeediyeen liverpool ayaa noqotayba in guulweynay kulankan i ay gaaraanba liverpool ayaa lixdan dhibcood ku xoojistay hogaankeeda horyaalka kale sareenta bimeliaga tbbr jondan clob ayaa si waraysiga sky sport ayaa yidhi ciyaarta kadib waxay ayd abin aad io-aad aan u dadaalnayba bandhigeena u aad iy-aad u fiicnaa clobo hadalkiisi waat ayaa wuxuu yidhi aada ayaan ugu faraxsannahay qaab ciyaaradka ciyaartoodeeda wuxuu sidoo kale xaqiijiyey ma garan kara waqtiyada saalaax iyo darwe nunas ee diyaar uu noqon doonaa kulanka jalsiyin kale laakiin waxaa sidoo kaleba garoonkau noqon doonaaba mid ko iyo toban ciyaarin aan la soo geli doono wuxuu kusoo gabagabeeyey wuxuu sheegayba in kooxdiisaba dhowr bilood ay sidoo kaleba tusaale weyn ay u noqon doonaanba ciyaartooy badan laakiin sidoo kale ciyaartooydooda dhammaantood ay dadaal badan iskugu geyn doonaan sidii kooxda bandhiggeeda si wanaagsan ee sidoo kale u xaqiijin laheydba ciyaaryahanka difaaca ugu ciyaara kooxda kubadda cagta liverpool ee fandag iyo hadalkiisa siiyaba wargeeska t n t sport ayaa wuxuu yidhi aada ayaan ugu faraxsannahay waxaanu filanaynay in dhowr fursadood oo kulankaba maadaama kulanka gool koowaadna laga dhaliyey bayna noqotayba in kooxduba dadaal balba ay sameysay ugu dambeynba guushiisa sidoo kale si wanaagsan ee noogu timid aada ayaan ugu faraxsannaha uu yidhiba uma malayn kariin sidoo kale xidiga gaar ee sidoo kale kulanka ay sidoo kale koolanka... mahadin guud u mudnaayeen laakiin ugu dambeyntii ciyaartoyda dhammaan waa ay dadaaleenba guul weyn ayaa xaqiijiyeenba taasoo ay ka dhigan tahay in ciyaartoyda kooxda kubadda cagta liverbool ee dadaal weyne ay sameeyeenba kulankana natiijo weyne ay sameeyeenba iyadoo ciyaartoy badan ay ka maqnaayeenba kulankii kale ee jamuns lege wuxuu a naboliyi sidoo kale kooxda kubadda cagta barcelona ee wada ciyaarayeen taasoo ay ka dhignaatayba kooxda kubadda cagta barcelona in kulankaniba dadaal weyne ay sameysayba qeybta koowaad ee kulankaas ayaa lagu kala marayba eber yo ever taasoo ay ka dhignaatay kooxda kubadda cagta barcelona daqiiqadii laxdanaadba in hogaanka koowaad ee kulanka ay qabtaan kubad caawinaad uu ka helay bedri taasoo ay ka dhignaatayba daqiiqadii shan iyo toddobaatanaadba shan iyo toban daqdood oo keliya iyo hogaanka hayeenba victor uu sihim ayaa kubadda soo barbereeyey taasoo ay ka dhignaatayba in kulanka barbaro gool iyo gool uu ku dhammaadayba laakiin kulanka dambe ayaa noqon doona galoonka barcelona in lasoo booqan doono uo noqon doono kulan soo gaar loo eegi doonaba sidoo kale natiijada cidda hana doodana si gaar loo eegayo tobabaraha kooxda kubadda cagta barcelona jabi arnandes ayaa ka hadlayba wuxuu sidoo kale uu yiriyba waxaan u qalanay binaan kulankaniba guulweyn aan gaarnaba laakiin ugu dambaynta maysan dhicinba laakiin si gaar markaad eegtidba kulankani ciyaartoyda qaarkood ee kulanka bandhigooda ayay aad iy aada u liitay wuxuu intaasi kusii darey kan waa jam unes liaga kooxaha naga soo horjeedana waxay hayeenba kuwa aad i aad u adag wuxuu tilmaamay waxaannu khasaarino fursado badan waxaynu u qalmeyna binaan sidoo kale sii labajibaari karno wuxuu ku soo gebagabeeye adalkiisa waxaannu dareemaynaa xanaaq weyn sababtuwa xeetaa waxaan u qalanaynaa kulanka guulweyn aan gaarnaba laakiin ugu dambayntii sidaan filayna maysan naqnin ba yuu adalkiisa kusoo gebagebeeyaba sirjem renkliffe ninka iibsaday manchester united ayaa warweyn soo tuurayba oo kaftan aha taasoo layidhiba mas-aal weyno la weydiiyo oo ku saabsaneed ma dooneysaa inay iibsato chelsea taasoo kaga hadlayba waxaan tixgelin lahainaan sidoo kaleba maalgeshtaba kooxaha bimeliga gaar ahaaman united ayaa haatama ay noqotayba inaan sidoo kale saamigeeda qeyb aan ka naqdo ma jiro barbardhiga u u dhexeeyaba chelsea io manchester united meel kastooo aan tagana waxaan doonayaaba in sidoo kale kooxda aan iibsado inaan mar walba aan sii horumariyaba kooxa laba bareegi kara manchester united haata ma jirto saamigeeda qeyb ayaa ka noqdayba waxayna noqonaysaa in sidoo kaleba dadaalada inaan sidoo kale sii laba jibaari doono kooxdana ay wax badanba iska sii bedeli doonaan ayo hadalkoosa kusoo gabagabeeyey kulamada caawa ayaa jiri doona kwaasoo ku saabsanba kulamada nag awkacba sidoo kale blayofka ee sidoo kale yeurub liaga taaso ay ka dhigan tahay kooxo oweyn inay ciyaari doonaan kooxda ee similan yo reynes ayaa ciyaari doona joolos iyo benfika halka marsil iyo shakta duniiska ay wada ciyaari doonaan rome iyo vinol iyo sidoo kaleba kooxo kale uy ka mid ahaba freebarg e lens